assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u wanaagsan daawadayaasheennu jecelnahay oo kuna soo dhowaada tartan aqooneedka bisha barakaysan ee ramadaan ee isdhexgalka dhalinta soomaaliyeed iyo xiisaha wararka. tartankan waan u qabanayno 64 ka mid a dhalinta soomaaliyeed ayaa waxa uu marayaa weli wareegiisa koowaad, waxaana maanta wada tartami doona haddii allah awoodda leh uu qadaro gruubka C iyo D qaybo ka mid ah. ilaa 6 ka mid a dhalinta soomaaliyeed ayaanu tartansiin doonaa ilaa wareegga koowaad uu ka dhammaanayana maalin walba waxaanu qaban doonaa 3 tartan oo min laba isku arki doonaan dhallinyarada haddii allah awoodda leh uu qadaro. waxaana ka codsanaynaa dhalinta in inta u dhexeysa 2 duhurnimo ilaa iyo 4 iyo barka inay diyaar noo ahaadaan si aanu tartamadaas u buubsiino. marka loo eego waqtiga haray iyo tartamada inoo haray ayaanu ugu talagalnay inaanu buubsiino wareegga koowaad si alle subxaanahu watacaala ha inoo fududeeye aanu xilli wanaagsan aan uga baxno si aan tartanka intiisa kale u dhammaystirno. su-aalaha tartankan waxaa gacan weyn ka geystay ustaad maxamed oo ka socda iskuulka Alison ee magaalada Nairobi. waxaana jecelnahay inaanu ugu horeyn soo dhoweyno tartamayaasha maanta. haddii aan idin xusuusiyo waa Anfac iyo weliba Maxamed oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waxayna ka wada tirsan yihiin sida aan jeclahay gruubka C. ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Anfac. Anfac, soo dhowo. intaa ka xiri. Hello. Hello. haya Anfac, adigoo magacaaga saddexan bulshada la wadaagayo soo dhowo. ka waran, maxaa ka rajaynaysaa tartanka? aya sidoo kale Maxamed, soo dhowow, muddo 10 sekena, bal magacaaga iyo dadka isbar insha allah. bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacay waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, jooga Kenya. tartanka waa ku dhawaa insha allah bidnillah. waa tahay, labadiinaba aad baad u wada mahadsantihiin. waxaan jeclaa markana inaan soo dhoweeyo ustaad Maxamed. hayo ustaad. cabdiqaadir, aad ugu mahadsan tahay, waan dhowahay barnaamijka maanta. saa sheegtay su-aalaha waa soo gaabinay, 4 ka mid a ayaan ka dhignay, codsina ugu yimid tartamayaasha iyo daawadayaasha dhankooda. waxaan rajaynaya barnaamijka maanta inuu noqon doono barnaamij insha allah aad u qurux badan oo ka fudud kuwii hore. waana mahadsantii insha allah soo dhawaadaan leeyahayeerta. waa tahay sida ustaadku idiin sheegay, bas tartanka labada ruux ee tartamaya min shan su-aal ayaa la hordhigi jiray. hase ahaatee codsi ka yimid dhanka daawadayaasha iyo weliba tartamayaasha uu ku aadan in waqtiga tartanku uu aada u dheer yahay ayaanu si aan usoo gaabino waxaanu ka dhignay min 4 su-aal in la hordhigo. haddii ay ku kala bixi waayaan markaas waa inaan dib usugu laabano aan kululeyno labadaas ruux ayay noqonaysaa. abaalmarinta tartankan waxaa kaalinta koowaad qofka ku guuleysta uu mutaysanaya amaba uu helayaa lacag gaaraysa $1,000. kaalinta labaad waxa uu ku guuleysanayaa lacag gaaraysa $500. kaalinta saddexaadna waxa uu helayaa lacag gaaraysa $300 Mareykanka. hase ahaatee bulshada soomaaliyeed haddii aynu dib u xusuusino tartankan waxaan ugu talagalnay qaar ka mid a kambaniyada inay gacan ka geystaan bixinta hadiyadaha. hase ahaatee cudurka coronavirus ee adduunka saameynta xooggan ku yeeshay iyo daruufo fara badan oo isbiirsaday ayaa waxa inoo suurogeli weysay in kambaniyadii ay qaybtooda ka qaataan. waxaana dad badan oo asxaabteena ka mid a ay soo jeediyeen in laga dhigo contribution maadaama kambaniyo aysan barnaamijka aysan ka qayb qaadanaynin. waxaana qaar ka mid a asxaabteenna aan aada ugu mahadcelinaynaa mid ka mid a oo lagu magacaabo Naadiye islamarkaana ah gabdhaha aadka noo dhiirageliya inay ballan qaaday inay bixinayso lacagta $500 ee kaalinta labaad. sidoo kale Xamdi Bashiir oo iyana ka mid a gabdhaha aadka noo dhiirageliya waxay ballan qaaday inay abaalmarinada ku biirinayso lacag $300, hase ahaatee ay qaadanayso kaalinta saddexaad qofka $300 ku guuleysta. sidoo kale mid ka mid a asxaabteena isna waxa uu ballan qaaday $300. waxaanu ka codsanaynaa barnaamijkan maadaama uu yahay barnaamij aynu ku dhiirigelinayno isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed
lacagahan contribution ka waxa anaga aan u baahanahay shakhsiyadeena ma ahan waxa rabnaa inaan sare ugu qaadno dhalinta Soomaaliyeed maadaama aan aboodin ceeb ma ahan inaan u soo bandhigno asxaabteena family xiisa wararka cid walba oo diyaar u ah contribution inay ka qayb qaadato lambarka videogan ayuu ku qoran yahay inta aad uga qayb qaadanaysid haba yaraato haba weynaato inaan soo wargelisid inta sayaa muhiim ino ah insha Allah waan rajaynayaa dad badan oo wanaag jecel inay qayb ka yihiin dhanka views kana hadda ii sheeg waayi ugu dambeeyay ba cabasho way soo yeereysay laakiin niyadeena waxay ku degan tahay in mar dhow uu kala kici doono wareegga koowaad haddii uu dhammaado wareegyada kale ay shidmi doonaan waayo haddii contributionada ay noo suurtageliyaan waxaanu awood u yeelan doonaa inaan iibsanno qad aan life ka dhigno habeen walbaba muxuu ay sheeg life ayaan kasoo dhigi doonaa bacdal maqrib hadba wixii ay noo suurtagasho laakiin inta aan barnaamij iska soo busto garaynayno sidiin iska siyaada haddaad jeceshiin haddaad jeceshiinno kala kiciyeyno asxaabay waa tahay ugu horeyn laba lambar ayaa ustaadka idiin sheegaya anfac iyo maxamed ustaad haye barnaamij waxaan ku bilaabaynaa inaan ogaano qofka xaq u leeyno bilowdo laba lambar ee aan kala dooransiinayno waa lixdan iyo shan kala booba labadiina lixdan haddaba anfac hadii ay lixdan dooratay lixdan iyo shan maxamed ayuu usoo harayaa ustaadka haye yaa bilaabay lixdan anfac waaye anfac may maqlaysaa anfac su-aashan adiga ayaa iska leh dhagaha u fur waxayna u dhaceysaa sidatan sheeg meeqa sana ayuu jiray abubakar sidiiq markii uu geeriyoonayay amaba dhimanayay waxaan filayaa inaad garatay waxaan sugnaaba daqiiqad kadib waa jawaabtay insha allah biidhni illaahi alkariim halo anfac jawaabta waa tahay su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey anfac jawaabta ay ka bixisay balaansi iyo guddiga sax iyo qalad su-aashaas jawaabta ay ka bixisay anfac waa mid saxa waa tahay anfac laba dhibcood ayaad sidaas ku haysataa su-aasha ugu horeysa ee maxamed la weydiinayo waa su-aal aan isleenahay waa su-aal la mid ah maxamed may maqashaa maxamed su-aashan adiga ayaa iska le dhagaha u fur waxayna u dhacaysaa sidatan sheeg khaliifkii ugu horeeyey ee khilaafadii umawiyiinta waxaan filayaa inaad garatay waxaan sugnaaba waa jawaabta halo maxamed jawaabta bismillah jawaabtu waa mucaawiya abu sufyaan waa tahay su-aashaasi la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey sax iyo qaladan sii ustaadka su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey maxamed isaguna waa mid sax ah oo waa mucaawiya bin abi sufyaan anfac su-aashan waa su-aal ciyaara waxayna u dhacaysaa sidatan sheeg kooxdii ugu horeysay ee ciyaaraha kubadda cagta la aasaaso waxaan filayaa inaad garatay waxaan sugnaaba waa jawaabta halo anfac jeffrod waa tahay su-aashaasi jawaabta ay ka bixisay sax iyo qaladan siiyo guddiga su-aashaas jawaabta ay ka bixisay anfac waa khalad waa tahay haddii ay soo hareen martay anfac bal maxamed haddii uu isku dayi karo halo maxamed jawaabta waqti ma lahan ka faa'iideysi waa tahay mar kale ku cesho shifal fc waa tahay sax iyo qaladan siiyo guddiga su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey maxamed iyadana sax ma aha waa tahay haddii labadii kooxoodba ay soo hareen martay
كوح وحا اتاقن انفع كوحنا وحا اتاقن محمد هدي لبضا بصهر المرتاي انسي وقدقا سؤال شا اودع سيسيتا وحايا هيد سؤال عيارة شيء كوح دي يوه ريسي عيارة الى اساسه كوح داس ميعيد هو شفل وينسدي شفل وينسدي محمد سؤال شو جاوتك بحي شفل يونايتد وكوح قال ايضا انجريس كاليسان او هاتم برمليك عيارتا لكن كوح دان هذا شفل وينسدي وريق فيك عيارة سا وريق اللوات عيارة انجريسكا مالها شفل وينسدي شفل وينسدي واتاي اي شفل وينسدي وفانتين محمد سؤاشنا ديقا اسكالا ديقا اوفر وانا سؤال عيارة وحين اودع عيسا سيدتا شاك koob ke labaad ee adduunka wadanka marti geliye waxaan filayaa inaad garatay waxaan sugnaaba waa jawaabta marhaba ya ramadan marhaba hello muhammad jawaabta hello muhammad jawaabta waa marti geli xulka brazil وعمرت قلية حلقة برازيل سؤال شاسي جوابته كبحية صحي قلال انسيو شيخ محمد وقود لها سؤال شاسي جوابته كبحية محمد سحما وقالت هاي انفع حديها كفايدة سنشو فرانسيسكا ايانا صحي قلال انكو علي وقود لها ايانا جوابته كبحية سحما anfacan waxa la yiri faransiiska ma aan hadaba jawaabta aan sugeyno waxaan ka sugnaaba waa gudiga si ay uga faa'iideystaan tartamayaasha kale iyo waliba family hisaawarka een su'aashina u dhacaysa sidatan sheeg koobka labaad ee adduunka wadankii marti geliyay een waa wadanka talyaaniga oo marti geliyay sanadkii 1934 waa tahay Italy waa yallahay oo talyaaniga tartankaas soo qaban qaabiyay su'aashan waxa iska leh anfac abdurashid أنفع سؤاشا دقاها أفر وحين أودع عيسا سيدة تنشيك وحبشي بها المردشاء وحن فيلا ياينا تقرطي سؤاشا سي وحن سجنابه وجوابته مرحبا يا رمضان مرحبا هلو جوابته بي حوا waataay saxii qalad aan siiyo gudiga aan su'aashaas jawaabtay ka bixisay anfac waa sax waataay sax waa dilla mesh la mugaari karno he su'aashan waxa iska leh maxamed su'aasha dhagaa u fur waxay u dhaceysaa sidatan sheeg wax inda laan socda dhagahana dadka ka gala lugalaan socda waxaan filayaa inaad garatay waxaan sugnaabo waa jawaabta مرحبا يا رمضان مرحبا هلو جوابتا واهودا واقرتي امسي يومرك صحي قلت استاذك جوابتا وسواش عسك بحي محمد سحما waagartay aan siiyo anfac hadii inay ka faa'iideysanayso hada isku day waa hadalka saxii qalad aan ku celiyo gudiga jawaabta su'aasha ay ka bixisay anfac waa mid saxa waayo hadalka umbaa dhagaha gala laakiin hawadu dhagaha ma gasho qofka sanka iyo maaragtay dhindisa way gashaa waa tahay anfac family hisaawar hal dibacan kugu dhiiba ka qaado koode su'aashanna adiga iska leh dhagaha u fur waxayna u dhacaysaa sidatan sheeg lacagta laga isticmaalo waddanka Lubnaan waxaan filayaa inaad garatay waxaan ka sugnaaba jawaabta lehahe marhaba ya ramadan marhaba hello jawaabta hadda isku day waa lambes bound waa tahay sax iyo qalad aniga ustaad kale ku wareejinaa su'aashaas jawaabta ay ka bixisay anfac sax ma aha waa tahay anfac way soo harar martay maxamed jawaabta
kafaideysigu waqti ma lahan maxamed jawaabta wali banen se baun maxaa sheegtay lebanen se baun waatay sax iyo qalad isdadka ku wajiyo su'aashaas jawaabtu ka bixiyay isagana maxamed sax maaha waatay haddii labadii tartama ay garan waayeen si bulshada iyo family xiisaha wararka ay u ogaadaan aan siiyo gudiga qadir magaca loo yaqaano lacagta waddanka Lubnaan badda magaca Soomaaliya xitaa inaan ku arkay Soomaaliya la baxaan waxaa la dhahaa liro liro wax badan ayaan aniguna aad u maqlay meelaha lagu qorto lacagta waddanka Lubnaan liira lahaa maxamed su'aashan waa su'aashaadii ugu dambeysay waxayna u dhacaysaa sida tan sheeg lacagta laga isticmaalo waddanka Malaysia waxaan filayaa jawaabta inaad noo hayso daqiiqad kadib insha allah halo jawaabta waa tahay sax iyo qalad aan siiyo gudiga su'aashaas jawaabta uu ka bixiyey maxamed waa mid sax ah waa tahay maxamed laba dhibcood family xiisaha wararkan kugu soo dhiibnay ka qaado waxaan filayaa inaanu weydiinay labada tartame ee anfac iyo maxamed min afar su'aal tartankana laga bilaabo xilligan aynu idinla hadleyno shantii su'aal waxaan u weecinay min afar su'aal si tartamayaasha ay u ogaadaan ayna u helaan waqti gaaban oo tartankii oo dhan ay uga bogtaan dad badan ayaa waxay ka cabanayaan waqtiga dheer Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Kuwaaral ayaa waxa uu noo qaabilsanaa dhanka qorista dibcaha labada tartame bal aan siiyo si uu natiijada inoogu sheego waayo hay-ad bay u maasan yihiin tartamayaasha iyo sidoo kale gudiga usaadka nagala fadhiya iyo koronto barnaamijka noo daadihinayay waxaa tartamayay Anfac Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya min shan su'aalood ayaa la hor dhigay min afar su'aal ayaa la hor dhigay raalahaada Anfac waxa ay ka jawaabtay laba su'aal oo ka mid ah su'aalihii la weydiiyey labana waa ay lumisay hase ahaatee waxay halkaas uga darsatay hal xabo oo ka faa'iideysiya sidaa darteed ayay shan dhibcood wareegan kasoo hoysay sidaa oo kale maxamed isna afar su'aal ayaa la hor dhigay waxa uu ka jawaabay laba su'aalood labada jawaabna waa uu lumiyey sidaa daraaddeed waxa uu isna soo hooyay afar dhibcood sidaa ayaa waxa guusha ku raacday isla markaana wareegan kusoo baxay Anfac Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Muqdisho waa taa istaad tartanka xiiso sii yeelanaya misleeda wallaahi ani tartanka xiiso sii yeelanaya waan dareemayaa mainly because su'aalahan si fududeynay waxaad moodaa inay yara su'aalo badan ka jawaabayaan hadda markii hore loo barbardhigo walow waad moodaa inay google ka miciisanayaan jawaabaha su'aalaha qaar waxaa ka dareemayaa in laga soo akhriyay google sida the Lebanese baan kala hadda waa translation magaca lacagtaas laakiin maaha magaca lacagta waa tusaale ahaan adoo dhahday hadda shirinka Soomaaliya oo kale aan ku micinaya English kadibna aad dhahdo micnihiisi aad sheegto waddanka laga isticmaalo dhahdo Lebanese baan kala dhahdo waa tahay Google-ka su'aalo badan jawaabahooda waa laga helayaa kuwo badanna wuxuu ku dirayaa meel qarjajeexa daawadayaal tartankii dhexmarayay Anfac iyo Maxamed oo ay guusha ku raacday hal dhibic Anfac inta ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabeyno inta aanan soo xirinse waxaan jecelahay hal iyo laba inaan siiyo Maxamed iyo Anfac Maxamed soo dhow haye natiijada iyo aragtidaada inshaallah natiijada waa ku wanaagsanahay waa tahay guul baan ku rajaynaynaa guuleysa inshaallah Anfac walaal soo dhow waan dhawahay muhiimadda tartanka wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada walaalkay asagoo anaga guuleysteen waa asagoo guuleystay waxaan leeyahay asagana hanqaliyo inkana waa maasantahay inshaallah biin ilaah alkariim tartankan marka uu meel xasaasi ah soo gaarana waxaan rajaynaynaa amaba marka aan dhameyno hadii la isku afgarto inta tartamayaasha 64 taa inaan u sameyno group WhatsApp ay ku kala faa'iideystaan oo ayaga kaliya u qaasa ay isdhexgal sameeyaan inshaallah ay si fiican isku bartaan marka ay wadamo kala duwan ay kala joogaan
لكن هذا هذا حاجة أصلا إنه ترتن كأني كمش غلانة جديدنا هاي لكن أما سوق جبجبين أما عند جبجبي دي سجارنا أنت يا نقص جبجبين إن ترتن كيو ده هي أنفع يا محمد أنت عن مركلة برامش كان ترتن كان قيبتي سكلا حتى إسلام أنت أنا ودي بقول وكل مدورنا أنا جا عبد القادر عمر عبد الله كوار اللي يستاذ محمد وحيد الله ناس إذا إنه بتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.